مسؤولين تدولد هوسه او فلينيا مركي كسو بحاي قد دا كورتا قحانون كا كورونا فارس اي هير قران اي هير قبال ايا ديگنين كما دنبايسا او دري ودياشا قاديد كا بساسك يتاقاسي دا ايسكي كالقوشا عاصمة دا هرقيسا حقيها دولد هوسه مقالة دا هرقيسا وهلين يا حلمان احمد داير وكم دا حلمان دا دولد هوسه عاصمة دا هرقيسا ايا كورمير كو تاقي استعمى دا كالدوان اي لغر راعو بساسك اي قاديد كالدوان اي وكالقوشا عاصمة دا وقهرين وحال كاسي كهدلي قدوميها دقمدا محمود هايبه يقدوميها نبتقليه دي دقمدا سي ايوكو دقنين ادقو دري وضياشا باساسكا وحاني الشاقين إن لفوليا مركيها إن لحددو ددك الراعي باساسكا او اي قاتان وضياشا قاديدكو سيكا مدنبايس اه وانو قيسين ايا غريها بابورتا وضطاتا قاسيدا برام بقستا في فتستا باساسكا امركا سيدي اللي نو سيي يا سيدي اللو عيمي يتردي اللو عيمي هلا قاتو هلا فوليو أمرك السيدي أو ها هلو فوليو قدي قدومي أهل نبت قليل يا رمي أبو الشدة قدومي أكو حقين لدى تليها صلقية بلا إسكيسة لما هو عنكو أمرينا حقان وشيقين إن لقى بلا بس قالك سبحان ما أرورتا عدة أمرك فوليو ويدا طلاب شرعك وافق صلقة قاضو فحنو كهو القليلة إن بساسكو انتي لوغو تلقلي وحانا هين أنا قادي كرين قاديد كوحي لوغو تلقلي أنا قادي كرين meheradaha lagu amray inaan la wada fadhiin ee waaweyn ee amiran aanan yeeli doonin ugu dambeyntii waxa halkaasi ka hadlay xilibaan axmed daahir oo kamid ah xilimanada golaha deegaanka caasimadda hargeysa iyo xogayaha dawladda hoose ayagoo sheegay in digniinka madanbaysa u dirayaan basaska iyo gaadiidka kala duwan ee u kala goosha caasimadda sida tagaasida waxaana sheegay digniintaas sideeda ay u qaataan waxa la doonayaa war inaad qaado intii lagu talagalay kii hal loogu talagalay hal qof in loogu talagalay inuu qaado kii laba loogu talagalay mar laba ilaahay wixii ku qadaray waa imeyst hadda 10 qaado iyo hadda 2 qaado si kalun bay kaaga bixi war aanu qaadana amarka waxa ku jira badbaadadeena waxa weeyi waxa la idin la saayiraya inta soo cisha la idin la hadlaya waxa weeyi maanta waxa la idin siinaya digniin kama dambaysa maalin dambe la idin dul qaadan maayo waxa weeyi waxa la idin ku filin doona awaamirtii iyo sharciyada loo yaala dal leedin ku yiri waxa la idin ogoladeen cashuur kordhisan waxay dadweynaha ka qaadisay rakaabka haddana tiradiiba wali wadaan ina qaadaan maanta wixii ka dambeeya sharciyiba la idin ku fulinaya waa qodob degmooyinka caasimada Hargeysa dhamaantoodna waxaan ku amraynaa degmo waliba baska hormaraya inay jakantrosho yar boqon post iyo saldhigyada saldhigyada iyo degmooyinku waxay ku amrayeen inay jeegareeyaan basaska tiradii loogu talagalay ee guddida heer qaran uu sameeyay tiradii ma yihiin soo ka badayeen dhammaan degmooyinka taasan waan marnaa idinkana maanta digniintii u dambeysay baan idin siinana ama ka waa la idin sii deyn doonaa gaadiidkiina laakiin maanta wixii ka dambeeya sharciga la idin ku fulinaya dadweynahana mid baan ku codsanaya dadweynuhu waxa la idin leeyahay baska 15 ha raacaan waa caafimaadkiina caafimaadkiina ha xumaynin oo hadda aragtaan tiradii oo buuxdada iskaga dhaadhaca ilanka ka dambeeya marane Cabdiraxmaan Jumbo Star TV Hargeysa.